بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على نبينا محمد وللك النور. واي ما شاء الله الصبح وناكسن لمانتين انت هبين او تاينا بي وناكسن وانا صبح ايتا ساكا مرك ما شاء الله. الحمد لله رب العالمين، اله يوم هد علينا يا الهي سبحانه وتعالى ما انت اسيي فرصة دان قالقة نرشي ده الحمد وان كفر حسنا هاي مالين ادي اد وعن مالين قروح بضن إلهي حالي ورد في عن أنصي حذي أنا في ملكي نبتك صوك عني. الحمد لله رب العالمين، إلهي أي إله أي ما هدا أسكري إلهي ما تعرف ما تكن السيء ضد بدن ما تصبر سبتار إيجي فار عرف ما تيسن هيسن إلهي أي ما هدا أسكري وامتحان الدنيا والس امتحانا ما أنت أنا عرف ما تك هيسن بري ما هيسن يسد قف كاس جرن أي بري لغيا بأنو الله أولي ما أنت سكرات كي وجرا إنه حلقيا بعد كورتك تو مرك. الحمد لله رب العالمين، هذا إله أسكري إله وجمع علينا marka waa barnaamijkeeni baraarujinta waa barnaamijkeeni aan dhigirigelinayney fadhinoomayaal fadhiga laga kaco waxa la qabsado waxa la barto saasa marka isku guubaabineena marka runti waa barnaamij guubaab ah aniga nafteeda guubaabina idinkan tiina guubaabina marka walaalyaal fadhiga laga kaco waxa la qabsado an waxa xasuustaa waagi aan yareen oo dawladdeen masha Allah oo wadankii uu isku xirnaa oo dadka isku xirnaayeen subaxdu waxa jiray barnaamij soo gali jiray raadiyo Muqdisho oo baraarujin ah barnaamijkaas markuu wuxuu ku bilaaban jiray waa xasuustaa wuxuu ku bilaaban jiray Soomaalidu maanta Soomaalidu maanta halay la qaaday dadka yaqaan aw dad yaqaan ma jiraan miyaa waxa way Soomaalidu maanta Soomaalidu maanta horebe u socotaa soo noqona mayso event baayta Soomaalidu maanta Soomaalidu maanta Soomaalidu maanta Soomaalidu maanta horebe u socotaa soo noqona mayso marka awr dan gadaal usocon maanta hore u socona dhalinyaro Soomaali maanta hore u socona insha Allah taala aniga taasan aan hortiida dhigtay taasan Ilaahay ka bariyay hora u socona waa socona insha Allah taala waa Soomaalidu maanta Soomaalidu maanta raali laga hadan codkaas ma hayo marka wuxuu ka soo gali jirtay idaacadii waagi aan idaacadeen leen raadiyo Muqdisho ayuu subax walba soo gali jirtay waa jira barnaamij baraarujin ah subaxdii haddoo kale soo deyn jiray waa xusuustaa kasaldi la qaadi jiray Soomaalidu maanta Soomaalidu maanta horebe u socotaa soo noqona mayso marka ani waxa aaminsanahay inaan hore u socono guys hore u socono insha Allah taala ilaahay salaamoon naga dhigay ilaahay ayaan ku xamdinaya maanta aniga qof muslim ah iga dhigay ilaahay maanta ummadii nabi maxamed iga dhigay ilaahay maanta subhanahu wa taala maanta iga dhigay ummad sunni ah ilaahay taas ayaa ugu mahadcelinaya maanta dhamaanteen saas aan wada nahay marka ilaahay mahadiis waa guys marka anagu waxa isku baraarujinayna inaan wax qabsano wax in la qabsadana waxa wax walba ugu muhiimsan in aad sidaa taqaan sida u kontrolled maskaxdaada maskaxda sida loo kontrolo inaad baratid marka anaga maanta waxaan ahay dad arday oo barto sida maskaxda loo kontrolo personal development and mindset kaasan barana marka alxamdulillah rabbil alamin maskaxdeena qaab loo control fikradaha xun xun isaga qabto meesha ka imaanayaan kuwaas oo ku maanta adiga kula dagaayo oo maanta maxuu ahay aan adiga waxba ka qabsan karin waxa waa wax maanta anaga nala dagaa waa cuqdad anaga isku qabno maanta waxa nala dagaa waxa waa aarsiga oo qof walba oo qof kale inuu ka aarsado mar hadda rid qof inaa ka aarsatid horumar ma gaaraysid ha umul inaa horumar gaaraysid maanta oo dhan qof walaalka hadda cuqdad u qabtid oo maanta qof walaalka caawa ku seexanaysid inaa biri ka aarsatid wax horumar aad gaaraysa maskaxdaadina maanta waa buuxda been ku sheegay marka walaalayaal oo san horumar u gaarno waa in aan iscafinaa annaga iscafiska waa diinteen waa ka hadashay nabi xadiiska waa meel walba waa looga hadlay marka iscafin in aan iscafinno qofkii adiga iska dhaaf wax ka hadlaysay qofku wax ka hadlay in aan tuu wacid aad tiraahdo walaalo macaan oo iska kay cafi because how qofka saadiga oo culays ku guhaya ka deganay marka maanta oo dhan in aad ina dad xabaarsan tahay oo aad ku siixatid habeen maalin bil hal sano laba sano oo aad wax qabsan weyso wax ay faa'iido leedahay mala marka aniga maanta waxaan ka hadlaynaa maskaxdan ilaahay na siiyay maskaxdan waxay rabtaa in aan u noqoto qof positive ah ilaahayna positive ku jecel yahay marka daarta walaalayaal inaa hor u socotiin maskaxdiina culays ka saaran ka bixiya uqdada ku jirta ka saara iscafiya hadaan la iscafin wax soconaayo ma jiraan maanta dhan waa la iska daba wareegaa soddon sana mareyna waa iska daba wareegeynaa meel baawurta waa arta raan dubaadka meshay markay ku wareegayaan meel ay ka baxaan male haddii exit uusan jirin marka anaga exitka anaga maqan exitkin waxa waa iscafinta waaye
وحوى إن أنا ما أنت محوقها اللي سكون حريستو وحوى إلهي إن لون نقضو تاس أي كينيس إنا وضي سحدا هيد هلنو ورؤوس عنا جايس أنا وأذن الدردار ما ما أنت وحوى ساكب هيست يا لوب بلاد أو إيه سومالي دو ما أنت سومالي دو ما أنت سومالي دو ما أنت سومالي دو ما أنت وربي وصعتا صو نقنا ميسو هلا هلا لك هذا ولا ليارو أدي يا ساكي قبض لكن بس كحدي فرنتي أول واحد سوى اللي حرناي هذا وحوي ولا كعي مدك على جركي حتى ما أنت وحن نفقه ونفقينه جركي وحن كبير هربل لايف نوتريشن مركوا كانها أنتوا يلا أصدقنا وكان عبي تانكي هو كان على سوق تساك كان العاب قرع كان لقيا مركوا حوا جركي هكش قينا جركي وهكش قينا بيع عدا وقوانا أيقنا بيع عدنا عفمات أدي أدي وفي عين مركوا لاليالو أنا جا أسكت دلوا أنت أنا أسكت مشغول لهن وأنا ما أنت أنا وهاي أنا ضد أسكت مشغول سنقول لهن قفل بنفط هذا كده دال بيع عد عفمات الصباح دي صباح دي إلهي كل شكري نمعد أكسي إلهي كل شكري إسكت بحي وحأو مين تيف كتير تسك أو هذا كده بايعن في كده هقل غلطان إكاب بحام قفك ولا لك إسكت عفي أديك يكون في عنده رأس عناي أديك أساكو هيستو كل دلهم فانت مرك أنتوا كل دلها واحد أدين واحد قفصل لهن واسكوع واحد هذا ولا له معانه ثاد مكاجله هذا قبر دمرته هاي هذا قف نيراته هذا قف هوياته هذا قف اباته او شيطانك او سوكل دحغلي قفكي وع واحد هذا ولا له اسكي عفي اديق موف غريس هورا وسعود مركو ولا له ادي هذا انك ما ادعلنا ددك ولا له او مر دغيست برامج كان برامج كان اني او ياهي ميد اني نفتي كوانينايو هذانا أجعل سؤاله أيضاً إلى مانتي وحق بصدان هرمر جاران أدون كأنت جوجان أدون أقر وحق بصدان مركو لالو أنت سألكوا إن وما سنتين آدي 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 وما سنتين أزجعلانه كعمها أسقبصنه ما أنت ولا لا أن قلنا إله سبحانه وتعالى وحج عليه ذاتك ولا لا قلب جود ما أنت أسكفرة أزجعل هذا ذاتك صهر مرجاري قف أنا ما أنت أزجعلان هرمر مرجاريان أن إله ريزنا نو كان أدون كان إن أنا أزجعلانه إن أنا إله عبدنا إن أنا ما أنت ما شاء الله تبارك الله ددون وناكسن أنا نقرنا أو ما أنت سدباتين إن أنا سدباتين وح وناكسن معها إن أنا ما أنت دب سوقيسن ودب ولا سوقيسن لكن ما أنت فديك واقع كرنا فدينو ميالو مركو الله يالو أنت سألني كي تجا آدي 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 ما سنتين أنت هير تصبح الوائين سطورة إن شاء الله تعالى إذا كان سيشير قرية ولا لي كان سيشيجا مور أديك آد ما أنت سيشيجا يصير وحقه أو وناكسن أو ولا كم أنت ليرجلنا يو أما وح قبنا يو أديك أنا أجيرك وجرو وحيابه عقلي وكره كميتهاي أنا عقلي إبردي وسيكر دايا أنا ما شاء الله وسيكر حنانا أنا ما شاء الله تبارك الله وحبان سي قبصنا أنا ما شاء الله تلا فيشين كي direction key wax walbo mission everyday mission xalayay maxaa qaban doonta masjid inaan furo inaan ruurta agoonta amaanta meel waaweyn u sameeyo inaan horumar gaarsiiyo wadanka aniga inaan gato baawurka ugu qaalisan inaan gato guriga ugu qaalisan wax badan oo badan oo badan ayaa ka fikiraya marka guys waxaan rabaa inaan maanta qof walba oo maskax qalbi fi qalbi caafimaad leh oo soo bandhigo oo bulshada soo bandhigo oo aniga aan dhiri gelino oo qof walba maanta oo meeshan ku jiro oo maqlaayo hadalkayga inuu inta aan iga maqlay oo wanaagsan inta kale oo aniga afay ka timid sheedana usugnaatay inta wanaagsan kaliya inuu inta qabsado oo si gudbiyo oo walaal kale u si gudbiyo ee qof walba fadhiga ka kaco oo la barto qaabka maskaxda loo kontrolo oo hadii aan maanta barid qaabka maskaxda uu kontrol leh waxa way waa guul weyn way waxaan ogaataa meel walba waxa laga dareereya gacmaha aya laga wada lugaha laga wada waxa uga taa baabuurkaas maanta mashiinka dhan steeringkaas laga wada diyaarada steering laga wada ma fahantin mashiinka gudoo ku jira anaga mashiinkeena anaga ina control la way maxa ku soo kordhay new osaki xogaa yiris ashmatid self team kaaga low way maxa ka dhigay self team ku low isaaki ilaahay kuma soo shukran alxamdulillah rabbil alamin madin namcada ilaahay uu ku sii isku sheegin adiga maskaxda ma u sheegin kas baa waxa kala garatay male waxa uu sheegtay waa ilaahay afuksi ilaahay arabuksi wixii dhaw ku caafimaad qabaan marka guys mashiinada aan laga shaqeysiyo mashiinada ilaahay ku sii shaqey rabaan naha mashiinada ina aan isku dhibaateeno ina qof ku xamatid ma aha maanta afkaaga ina maanta qof dad ay oo afkaaga wixii ka soo baxay ay dad maanta isbitaalada u jiifaan wax fiican ma aha guys adigana break ku qabsanay waxa afkaaga ka dhisid arabkaaga waxa ka dhisid waxa afkaaga ka soo baxayo walaalo inta iska soo bixin ka fiirso walaalo adiga isku mashquul adiga isku mashquul adiga isku mashquul adiga wanaag sameey adiga wax baro adiga maxuu aan shaqeyso
marku waxa walaalayaalo Soomaalidu maanta Soomaalidu maanta horebe u socota soo noqono meeso maanta guys waxbarasho bilaabatay kursooyin aan ka socdo London ee wada Safiya Farax Bande ee wada Fatou Kasama Baya oo agabdo walaalaheen ah kursooyinkaas ay socdo English and Somali ku socdaan maanta horumar weyn la gaaray arday badan ka soo qarinjibinayso sidoo kale u soo gali doonaan Facebook way soo shubi doonaan waxyaabo positive oo bulshada bulshada waxa lagu soo diinaa positive awl negative cirbad negative lagu taa lagu duraa bulshada hadda laakin cirbad positive ah socoto oo waxa way talaal waa ma fahantay talaalkaas aa bilowday guys waana socdaa idinkana talaalkaas ka sii qayb qaata dadka u sii gudbiya fariintan wax qabsada personal development change mindset noloshaada bedel noloshaada bedel life-kaaga bedel wanaagu bedel Soomaaliya gacmaha isqabsada Soomaalidu maanta Soomaalidu maanta ila qaada gaadhida ila qaadi kartid waa maasantiin Soomaalidu maanta Soomaalidu maanta horebe u socota soo noqono meeso marka asalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh انت سعيد جدا ولا ادم ما سنتين